wafdi ballaaran oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Mukhtaar Maxamed Cali ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana soo dhaweeyay maamulka gobolka Sool iyo degmada Laascaanood intaasi kadib barasaabka gobolka Sool iyo agaasimaha tamarta iyo macdanta oo ay weheliyaan maayirka degmada Laascaanood isuduwaha wasaaradda caafimaadka isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Sool agaasimaha cusbitaalka Laascaanood iyo cuqaali waxgarad ayaa xariga ka jaray mashruuca qarabka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Soomaaliland ka hirgelisay cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood kaasi oo aad ugu baahnaa isla markaasina wax weyn ka tari doona kharashaadkii badnaa ay ku bixi jiray korontada cusbitaalka Laascaanood isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Sool iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa ka warbixisay mashruucani minayo muxuu ahaayay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo muxuu ahaayay boqortooyada Norway iyo madax kale oo la socota waxay u socdaan hawsha cisbitaalka Laascaanood leerkii gaarka ah ee loo sameeyay leerkaas oo wax badan taray cisbitaalka wax badan ka qabtay ritaanka mashruuca tamarta cisbitaalka kaasi oo baahi weyn ee dhakhtarka ka jirtay wax badan ka tari doona mashruucani waxa weeyaan mashruuc tamarta cusboonaata ah laga dhalinayo tamarta cusboonaata oo ka kooban solar taacadceed la isticmaalayo systemkani wuxuu ka kooban yahay system casri ah oo hore looga fulinin geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika oo cusub marka loo eego qalabka la isticmaalayo wuxuu ka kooban yahay 17 kilowatt oo solar markuu biiga yahay battery storage-kiisuna waxa weeyaan 100 kilowatt hour mashruucani bayteriyadan uu isticmaalaya waxay kaga duwan yihiin bayteriyadii hore la isticmaali jiray waa kuwa capacitors ka samaysan oo casri ah oo aan environment-kana hadhow toole waxba yeeli doonin isticmaalkoogana xagga isticmaalka kaydinta iyo limidkii buuxsankana la ilaalinayay labadaba ka free ah la wada dhamayn karo lana buuxin karo oo wax lagu ilaalinayo DOD-ga waxa la yiraahdaa dip of discharge-ka isbitaalka faa'iidada uu taray solar system-ku isbitaalkan waxa lagu bixin jiray lacag dhan around 3,000 ilaa 5,000 oo dollar maanta waxa weyn zero bill wax lacag oo laga bixiyo energy-gu ma jirto marka wax ilaahay loogu mahadnaqo oo nagu mahadnaqayno maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif agaasimaha cusbitaalka Laascaanood Fahima Koosa Faarax iyo qaar ka mid ah uqaasha gobolka Sool ayaa ka mahad celiyay mashruucan ay wasaaradda tamarta iyo macdanta ka hirgelisay cusbitaalka Laascaanood maanta halkan waxaan u joognaa in xariga laga jaro solarkii cusbaa ee dhakhtarka Laascaanood uu gaarka u lahaa waa 17 kilowatt bayteridiisu 50 sanadood isbedeli maayaan waa wax ilaahay lagu mahadnaqo isbitaalo kale oo mantaqada ku yaala baan nalka lahayn marka waxaan leeyahay waa mid ilaahay lagu mahadnaqo waxaan u mahadnaqaynaa ee wasaaradda macdanta iyo tamarta oo runtii mar walba nala garab taagan sidii horumar la taaban karo oo xagga solarka energy-ga uga hirgeli lahaa magaalada Laascaanood energy-ga iyadoo dhaqaale badan oo energy ku bixi jiray maadaama marka aad baan u soo dhaweynaa wasaaradda solarkan runtii baahi runtii xoog leh ee ka daboolay dhammaan gobolka Sool khaasatan cisbitaalkan referral hospital-ka ee degmada Laascaanood ama gobolka Sool solarkan runtii waxaan dareemi karayaa baahida uu naga daboolay runtii dadku way si fiican bay uga mahad celiyeen laakiin runtii annaga si fiican u dareemi karayna wasaaradda macdanta iyo tamarta dhammaan waxaan leenahay runtii xukuumaddu waxay ka fulisay gobolka Sool mashruuc runtii asad ah dhaxalgal ah man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah gobolka Sool runtii aad buu uga mahad celinayaa arrintan waxaan marka hore soo dhaweynay waftiga guud ahaan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta annagoo bixin jirnay lacag ilaa 5,000 4,000 inta u dhaxaysa maanta waxaan dadweynaha u sheegayaa lacagtii aan bixin jirnay hawlo aad u badan oo ballaaran oo baahi badan oo cusbitaalka jirta inaan gelinayno haddii aan laydmo waxaan jeclahay inaan dhulka ciidda ah inta aan joogno sanadka sanadkiisa
mutuleel wadaniya aan gelinayo anoo la kaashanayo dadka shacabka deegaanka iyo lacagaha noo rastada noo noqday noo haray gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay laakiin mashruucan codsanay baa baahi ku yimid isbitaalku qabo codsigeena dawladda Norway ee naga aqbashay iyo wasaaradda tamarta oo runtii shaqo badan ka qabatay hawsha la'aanteed aan suurtoodeen oo runtii ay baahida ku timaado waa wax la taaban karo oo macno badan sameeysa mashaariicdeedii wax qabadkeedaba marka waxaan jeclaan lahaa inay waxyaabo kale badan oo baahi badan oo imika jirto waliba solarka iyo waxyaabo la halmaala ah oo deegaano badan oo degmooyinku kamid yihiin ayaa baahi badan qaba oo Sool Street-ka u qaba amniga wax badan ka tartaa kullan waa leelnahay oo cadaadan inay nooga faa'iideystaan wax badan nooga qabataan baan u baahanahay waana ku mahadsantahay wasaaradda tamarta iyo macdanta shaqada ay lahayd ba qabsatay ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa ka waramay faa'iidada mashruucan alxamdulillah ilaahi baa mahad leh maanta isku keenay inaga oo horumarka gobolka ka socda ka qayb qaadanayna waan u mahad celinayaa gudoomiyaha iyo maayarka runtii oo shaqadii hawlaneyd ay hayeen maanta u yimid inay farxadan la qaybsadaan isbitaalka iyo gobolkaba ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan runtii waxaa naga go'an inaan waajibaadka qarankeenu ka mas'uulka nahay aanu gudano hawlahaanu gudanaynay ka wasaarad ahaan ayuunbay ka mid tahay maanta furitaankan aynu furayno solarta ama energy-ga laga dhaliyo tamarta qoraxda isbitaalka loo sameeyay magaalada Laascaanood runtii waa la sheegay faa'iidadiisa oo waa faa'iido ballaaran kharashka inta lagu isticmaalay isbitaalku iyagoo baahiyahooda kale kaga faa'iideysan doona sidoo kale mashruucan waxa la socday ay naga caawisay waddanka Norway uga mahad celinayna waddanka Norway waxa kale oo la socday 3 magaalo oo ka tirsan gobolka Sool sida Xudun oo loo sameeyay street lights-ka iyo Boocame iyo sidoo kale Buuhoodle isagoo tog dheer baan magaalada Laascaanood in dhawaan aynu furi doonno haddii la yiraahdo mashruuc kale oo loogu talagalay dadweynaha oo qiimaha maanta 0.8 ka noqon doono qiimo insha Allah ka wanaagsan oo aad macquul ah ujeedaduna wax weeyaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garweynka uu yahay in bulshadu ay hesho adeegyadooda aasaasiga dhamaantood sidoo kale wasaarad ahaanna waxa naga go'an inaanu tamarta dalka aanu haday tahay qiimaha hoos u dhigno iyo haday tahay halkii laga isticmaalayay ama hawada wasakhaysan pollution-ka inaynu ka joojino dalka oo haddii la yiraahdo inuu gudubno horumarada adduunka la hormaray in qoraxda laga faa'iideysto liibaan qaran warbaahinta qaranka Soomaaliland Laascaanood